awdaro wixii intaa ka dheer ciddii la timaadaay anugu birtaan ka aslaya runtaan inii sheegay birtaan ka aslaya waxyaanan isugu iman nuuc nuuc inta la xaqiijiyay kala duwan ayaa laga soo xulay degmada Quljeed ee gobolka Awdal kadib markii maalinkii shalayta ahayd ay lacag ka gudoomeen xildhibaan maxamed xuseen meerane oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doorto go'do ahaan gobolka Awdal lacagtaas oo loogu talagalay in dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Quljeed oo muddo bil ah ahaa mid tunsan oo gabi ahaanba dusha sare ee saqafku uu ka maqan yahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo booqday deegaankaasi Quljeed waxa iyagu hore u sheegeen in ay dhisi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan la dugsigaasi balse muddo ku siman bil waxba lagama qaban xildhibaan maxamed xuseen meerane oo ka wakiil xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa deeqdan lacagta ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo dhibsadeen waxay arrintaasi kaga falceliyeen inay xabsiga u taxaabaan qaar ka mid ah oday dhaqameedka iyo bulshada deegaankaasi mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu falkaasi cambaareeyey xukuumaddu way gabtay oo kama soo jawaabin baaqa shacabka reer Quljeed haddaan xisbiga wadani nahay waan naga soo jawaabnay waxaanan jawaabtaas soo dhex marnay xildhibaankii matalayay degmada Quljeed maxamed xuseen meerane waan u soo dhiibnay wixii ku bixi lahaa iskoolka wax yeeloobay ee dabeylaha roobka wataa wax yeelayeen taa beddelkeyga xisbiga kulmiye iyo bara saabka gobolka oon isaran karo maaha nin dhexa ee waa aqil maxaafida oo u shaqeeya xisbiga kulmiye waxay shalay waxa weeyaan si hagardaamo leh ay u galeen degmada Quljeed duqeydeedii muxtarimkeygii iyo waxgaradkeediiba maadaama ay gudoomeen oo u mahad celiyeen xisbiga wadaniga waxay uga dhigeen xadhig iyo hanjabaad iyo inay Boorama ku soo wada shubeen mudantii degmada Quljeed taasoo micnaheega ay u xidhayaan maxaad uga qaadateen xisbiga wadani deeqda idin soo gaadhsiiyey ee cabashadiina uga jawaabay barasaabka gobolka Awdal waxa uu hore u sheegay in gabi ahaanba uu birta ka asli doono cid alaala cid kasta oo siyaasadda qaranka iyo ta gobolka ka hor timaada awdalow wixii intaa ka dheer ciddii la timaadaay anugu birtaan ka aslaya runtaan inii sheegay birtaan ka aslaya waxyaanan isugu iman nuuc nuuc hor tallaabooyinkan iyo ficiladani waxay noqonayaan mid soo noqnoqonaysa tan iyo intii bare saabka gobolka Awdal Xasan Ciid la soo magacaabay reer Awdal oo dhabar yeesha ninkan wuu rafanayaa waa 80 jirka ilmo dhashay aan ku farxaynin ilmo dhintayna aanan ka naxaynin waxaa la wadaa in Quljeed iyo Dila la kala xiro inaanay dab kala qaadan baa la doonayaa ee taana reer Awdal oo diyaar u ma nihin dad wada dhashay baa tiin u dulqaato dhabar u yeesha isaga ayaa iska tegi doona cabdiwahaab wuxuu maanta xabsiga ku jiraa maalintii 12-13-aad qiyaastii dembi dhab ah oo uu qaranka ka galay laguma haysto dembi dhab ah oo uu qof bini'aadmiyo reer Soomaaliye muwaadin la mid ah uu ka galay laguma haysto aan ahayn xorriyaddaydii baan meel heblo ku tegey xorriyaddaydii baan xisbiga wadani ku tegey war dadku way noo imanayaan waanan haynaa gogashoodii iyo madashoodii waanan soo dhaweynaynaa kulmiye ummadda reer Awdal ee qaxa iyo qaska iyo qalalaasaha la daba socoto kulmiyow ka daa